insha Allah manifesto ga 5 sana oo qoran oo meesha ku jiro ayaan rabnaa ballanqaadkiisa insha Allah haduu ilaahaydmo inuu ilaahaynu nagu fududeeyo maxamed aadan qaliifna hawshaas u ballanqaadayno uu ka dhabeyo marka tunaanza insha Allah ku zindua rasmi manifesto ya mheshimiwa maxamed aadan qaliif na nikianza naanza kutoka 5 4 3 2 1 asanteni sana waa mahadsantihiin insha allah casar baan ahaayo aan tukano reportkan insha allah waad helaysaan aad baad u mahadsantihiin aad u soo dhawaada marka xaflada halkaas ay noogu eg tahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu